kulan wanaagsan daawadayaasha aan halkan ku saaxiibnayow meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan idiin soo gaarayo waxaan hawadiinni ka leenahay maalinii habeen hadba xilliga idin tahay idin wacnaado oo ha idin wanaagsanaado halka dabcan aad nagala socotaan waa youtubekeena king m g official waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyin xaqiiqada ku saabsan iyo weliba mawduucyada shidan oo xilligaasi soomaalidu ay hadal hayso haddaba daawaday haddii ay ku tahay booqashadaadii koowaad ee aad halkan inagu soo booqato waxaan kaa codsan lahayn in muuqaalkan iminka aad daawanayso aad like inoo dhaahdo sidoo kalena janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe-ka ka iloobin si dabcan janaalkeena uu kubco asxaabtaadana la sii wadaag muuqaalka meel walba facebook iyo whatsapp-ka iyo meelaha kale ee social media ah asxaabtaada kula sii wadaag aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa maadaama aad nagala qayb qaadanayso kubcinta youtube janaalkeena haddaba daawade muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sida maalmihii ugu dambeeyey aad la socoteen inta social media isticmaasha waxaa laysla dhex qaadayey ama la hadalhayay gabadhan aad iminka u jeedaan waxa ayna aan ka dhex noqotay bulshada soomaaliyeed kuwada social media sida aadka u isticmaala haddaba gabadhan maxay tahay shaqadeedu maxay tahay maxay qabataa maxaa sidan ay soomaalida u wadwadaa oo meel walba gabadhan loo soo dhigayaa muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa shaqada gabadhan iyo weliba waxyaabaha kala daahsoon ee fadlan intaana bilaabin aan kugu celiyo muuqaalka ki iloobin like-ta si dad badan ay u daawadaan biidni illaahi tacaala waxaana muuqaalkan aad ku ogaan doontaa gabadhaasi shaqada ay qabato isku soo noqod wanaagsan waayahay saaxiibadeenow isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad dunida daafaheeda aad ka joogtaan haddaba daawadayaal gabadhan inkasta oo magaceeda oo saxan aan ilaa iminka aana soo helin balse gabadhan waxa ay caan ka dhex noqotay social mediaha ay soomaalidu isticmaasho gaar ahaan aaladda facebook-ga ayaa gabadhan meel walba laga dhex wadaa haddaba gabadhan magaceeda waxaan soo ogaanay magacyo badan oo iskhilaafsan balse magaceeda xaqiiqada ah ma helno haddaba gabadhan sida la shaaciyey waxa ay xubinka ahayd dabcan nimanka nabadiidka ah cayayaanka hadba sida aad adigu u taqaano ayay waxay ka ahayd xubin dabcan ma aysan ahayn xubin ka mid ah dabcan kuwa dagaalama ma aysan ahayn balse meel kale ay u qaabilsaneyd sida aad og tahay kooxdu waxa ay leedahay waxyaabo kala duwan ama shaqooyin kala duwan shaqooyinkaasi kala duwan mid ka mid a ayay haysay weliba gabadhan waxaa la sheegay in ay aad u shukaansi badan tahay nimanka soomaaliyeed badanaana weliba kuwa ku dhaqan soomaaliya khaasatan magaalada muqdisho in gabadhani ay aad iyo aad u yaqaanaan waxa ka dhigay caan oo qasbay in wiilashaasi ay aqoodaanna waxa ay ahayd khiyaano iyo weliba shaqo ay dadka ka dhexaysay ayaa sidaan dabcan dadka oo dhan ay u wada barteen haddaba gabadhan sidaan idiin soo sheegnay waxa ay ka dhex shaqaynaysay welibana ay u badneed ciidanka qalabka sida ee dowladda soomaaliya haddii aad tahay askari ka mida dowladda soomaaliya gabadhan aad ayay ku jeclaanaysaa jecel ayay ku siinaysaa si aad ugu soo dhowaato haddaba waxaad isleedahay maxa ay ka faa'iideysaa in nin hubeysan oo dowladda calankeedii huwan tuuteysan in gabadhan ay shukaansato maxay ka faa'iideysaa ayaad laga yaabaa inaad isweydiinayso haddaba waa shaqadeeda gabadhan in nimankaasi ay soo shukaansato
sida dabcan aan soo xignay gabadhan wiilal badan oo ka mid ah ciidanka dawladda Soomaaliya ayay shukaansatay lacag ka qaadanaysay sidoo kalena gabadhaasi ay shirqool u sameysay ama u dhigtay ciidamadaasi ee dawladda Soomaaliya wiilal badan ayaa la sheegay in gabadhan gacanteeda ay ku maqan yihiin haddaba sidee ugu maqan yihiin dabcan gabadhan meel ayay degan tahay magaalo ayay joogtaa qofka waa ay balamineysaa sida dabcan wiilasheennana inta badan wax ma hubsadaan waa ku dhac kana fogow waxyaabaha ay ku shaqaystaan waxa weeyaan in wiilka ay gabadhani balamiso deetana ka fogeyso meelaha ay shaqadiisa ay ka dhowdaan saliga uu joogo ama goobta uu ka shaqeeyo ciidan ahaan uu u joogo way ka fogeyneysaa tusaale magaalada Muqdisho haddii uu degan yahay uu ka shaqeeyo waxay ku balamineysaa gobol ku dhow tusaale Balcad oo kale Jowhar oo kale ama Ceelash biyaha oo kale dhul dowladda ay haysato balse aysan ku xoogganayn ayay gabadhan waxaa la sheegay in nimankaasi ay ku balamineyso waxay leedahay maanta xagga ayaan joogaa keliya ayaa joogo haddii shaqada ka baxdid xilliga aan isku imaano waxaa la sheegay in ciidamadaasi kuwa aad u badan in gabadhan ay hami u qaadeen ismana uga balse mid walba waxa weeye si uu uga faa'iideysto jaaniska ay gabadhan u soo bandhigtay ayaa waxaa dhacda in uu u aado meesha ay gabadhan ku ballamis kadibna waa wax lisla ogaayey waxaa dhacda in meesha uu ku sugan yahay ee ciyaalkii ugu imaadaan halkaasina looga taqaluso taasina ay sababto gabagabadii noloshiisa askariga Soomaaliya haddaba daawadayaal gabadhan si guud haddii aan usoo koobno shaqadeedu waa basaasnimo waxayna dadka shacabka iyo dowladda dhexdeedana ay uga dhex shaqeysaa nimankaasi si basaasnimo ah ayayna u shaqeysaa ama jaajuusnimo hadba sidaa u taqaan gabadhan sidaad u wada jeedaan haddii dabcan aad taqaanaan ama wax xog ah oo ku saabsan gabadhan aad nagu dhaantaanba waxaan idinka codsan lahayn in hoos ama qaybta commentiga dabcan aad nagula wadaagtaan waxaa la sheegay gabadhan in dad badan gacantooda ama gacanteeda ay ku baxeen mana ogi sababta ku kalifaysa gabadhan aadka u quruxda badan in waxyaaba noocaas ah ay ku shaqeysato iyadoo awood u leh in ay ka qayb qaadato nabadeynta iyo weliba nabad ku soo dabaalida dalkeena hooyo ee Soomaaliya gabadhan kulli kuma sii fogaanayo wixii dambi ahna dowladda Soomaaliya ayaa dabcan kala xisaabtami doonta balse inta social media laysla dhex hadalhayay ayaan halkan idinkugu soo gudbiyey macluumaad badan oo gabadhaasi ku saabsan mahayo sida bilowga muuqaalka aan dabcan idinkugu sheegay balse bulshada Soomaaliyeed ayaa in badan hadalhaya gabadhan waxaana lagu sheegayaa in gabadhan ay u shaqeyso nimanka nabadiidka ah ee dalka Soomaaliya qaska ka wada haddaba daawade muqaalkeenii inta ayaan jeclahay inaan ku hakiyo waxaan ka codsan lahaa haddii gabadhan aad aqoon u leedahay in qaybta hoose ee commentiga aad nagula wadaagto biidni ilaahay tacaala tan iyo inta aan dib u kulmi doono video ama muuqaal kan ka xiisa badana waxaan daawadaasheena guud ahaantiin aan idinku macsalaameynaynaa sidaas iyo nabadgelyo muuqaalkan like inoo sii dhaha si dad badan u gaaro oo dad badan ay u daawadaan channelka hadii aad ku cusub tahayna ku soo dhawow subscribe noo dheh sidoo kalena muuqaalka
نصيفافي تانيو كلن كان الضمبي نبت قليو.